ريرك هذو كلا فرمه والدك وحن لنا والده هذا دون سيل ما هو إنه قلوا عسمين أنا وبيرين دين هاني أخلاق هان مرك جورج كيري كنا إلى ليا خلاف كلا بدو والد لحدو ده إيمانه يين عرروته مقشو دل يردو أي مقلان إنن كي أنتو تسوحي كيني سهدي مقلان إنن رات سدان ميلك هلا أو حوين بوقا يا قيلد غوري كبا حيسا اي كغنستان رسول كني من يا مولا كني رسول كني من يا مولا كني مكو كدشو مدينه نواه وجرودي الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه ومن والاه اما بعد وبرنامج كني تلمامه دينتا وكلمدي ايو حسين قهلنا دليرده يو يهودا روحي تي والد كوين كيالا يغنى اي نفتو دو كلام عاملان بإذن الله تعالى كلا كانوا حين نفضو رمينا انحراف الشباب وسوء اخلاقهم ان اللي يردوا اي حمادان او اي نقدان سيل الدوني سيانا حين او دين تبال مرسن والد بدنا واحد اركسا كعبان ايا المه سيوني هاي الماء سلادة تكن حين المو اخلاق دي كحماتي المو دغن كيسي اللي أفكرن لا يهي ولما مركز دنيري هي المرحلة دي نكون رمينا كوساب صنايد مركو كسر دوادو ينو قان قارو أما هو قان قارب قالوا عنو عاسي قلا دنيرا ده رجع دمر با لما دوين كرو إلا لقرتو سببها كينا سببها كينا وحكم إلى صاحب حمضة دنيرا دينا رجع دمر با aynu aragno qalloocin oo galay asbaabaha ugu waaweyn ee keena inay noqdaan dad qalloocan oo akhlaaqdooda iyo diintooduba ay xumaatay waxa ugu muhiimsan saaxiib xumada saaxiibku gaar ahaan marxaladan dhalinyarnimada ee marka ay qaan gaareeyaan ama ay qaan gaareenba saaxiibku aad buu raadeeyaa xiriir weyn noloshooda way la leeyahay اسمنا دريم يو نكر دل يردا ما ينتر دل يردي وحوسه تبيني صاحب كي أما وكق هذا نيو صاحب تني مدو قف كي بني هذا كا أما هراي وضاع مدي بيعليسة صاحب تني مدو حلقوسة وريان يتي سلانك سلانك أما وحبل غكرة أما وحبل جسود دقة مركا دل يردا وحن لنا الله هذا ما ينقرعته والد كا عيد الله صاحب السانس كا ده دون سنة توسناتان ده هي أكسن أو توسن oo quman oo diintooda iyo dadnimadooduba ay u dhawran tahay saaxiib la noqdo nabiga sallallahu alayhi wa sallam wuxuu leeyahay almaru ala diini khaliilihi falyanzur ahadukum man yul khaliil qofku wuxuu haystaa diinta saaxiibki ee qofku hayska eego cida uu la saaxiibayo saaxiibka waxa tahay iyo wuxuu yahay isku mid baati marka caruurteena qalooca xeebaha ku keena waxa kamid ah dhalinyarada saaxiibka marka waalidku waxaan leenahay waalido caruurtiina ayaga ay la saaxiibayaan iyo kaag dhawaanaya dhalinyaradana iyagana waxaan leenahay maadaama ay yihiin qaar kood mukallafiin qaarna ay ku soo dhow yihiin ay fahmayaan waxaanu sheegayno cid la saaxiibsan iskaaga waa la garanayaa Abu Talib markii nifta ay ka baxaysay in nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam nabigu uu ku leeyahay qul la ilaaha illa allah waxa tiraahda adeer kelmad la ilaaha illa allah ku dhawaaq dabeytana waxa dul taagan أبو جهل يكوح أصحابتي سي حميد كاملة بكسا وحي لي أترغب عن ملة أبي طالب عن ملة عبد المطالب ما واحد ما أنت نعيسا يعني أدنو لشو كسو قوت تنيسا إناد دينتي أبها أدنا عدو أتكتكتو نبي قلنا عنه كي علني عليه الصلاة والسلام وحي لي محي لا إله إلا الله كون نوحي لي محي ها أوران دينتي أبايا شاد كقعدي aad ka soo gaadhay in ka soo gaadhay ku dhimo Abu Talib sidii buu jeenay ku galay uciyada billah maxaa u sababay saaxiib xumo saaxiibka xun waa musiba waalidow in ku cilinayna mar labaad iyo mar saddexaad ba arrutiina hadaa doonaysan inay noqdaan dad hagaagsan cid la saaxiibayaan ayaga marka saaxiibtinadu laba dhinac bay ka timaada iskuulka iyo goobta waxbarashada ay tagayaan ama galin hore ha tagaan ama labada galin ba ha tagaale cid la saaxiibayaan way laga warhayaa sidoo kale way laga warhayaa jaarka wayna ogaataa carabtu waxa tiraahdaa aljaaru qabla ad-daar intaanad guri dhisan ama aanad meel degin waxa la eegaa cid jaar la noqonayso ilmahaagu wuxuu noqonayaa
meesha dhaxdhigto in buu muqaal kede yelanaya cidu la saaxiibo cidu kaag dhawaado al insaan wanu biati ibnu aadan ku ku adagtay inuu ka duwanaado dadka uu la joogo dhaqankooda iyo waxa waayaha inool yihiin hadii aanu doonno carruurta inay hoyaagto waynu dad wanaagsan u dooranaa waynu meelo wanaagsan la dooranaa laakiin ilmaheen inteen ku dhex tuurnay ama ayna warba u hayn ba meesha dhex marayba yaal la oran yaal laga caban maxay ilmihi waa la afkaran laay inanti waa la afkaran laay inanki waa la afkaran laay qodobka labaad ee sababa in carruurtu qalloocu uu galo diin ahaan iyo akhlaaq ahaanba waxa weeyaan alfaraq ilmihi inuu yahay ilmo waxa weeyaan wuxuu qabto aanu jirin daraasadku waxay sheegayaan la sameeyay oo la qaaday dhammaanba afcaasha ama dhaqanada ka hor imanaya diinta iyo akhlaaqda ee dhalinyaradu ay sameeyaan inay sameeyaan waqtiga ay gacan bannaanyihiin waxba aanay qabanahayn in badan oo ka mid a dhallinyarada waqtiga ay gacan fureen ama waqtigooda badankiisa faraaq ahay haystaan shaqo aan loo samayn waxna aan lagu mashquulin waxay u sameeyaan qalqalloocan iyo inxiraafaadkan waxa weeyaan iyagoo tijaabiya iyo aynu samayna iyo xaraaba iyo wax la jecla waxaanu leenahay waalidow waanaad ogaataa ilmahaaga haddaanad mashquulin ama aanad waxbarasho ku mashquulin ama jimicsi aanad gelin ama shaqo aanad u dirin ama aanad ka warhayn waxaad ogaataa ilmahaasi wuxuu halis ugu jiraa inuu kaa xumaado marka ma waxaad doonaysaa inuu kaa xumaado dabcan bidaruura maya haddaad doonahayn ilmahaaga waa inaad shaqo u samaysa in badan oo ka mid waalidku waruma hayaan carruurtoodu xaggee waqtiga ku qaataan ilmuhu waa ilmo yar waa la duufsanayaa dad aan wanaagsanayna way buuxaan waanay fududda maantoo la joogo in lasi soo gaadho waxaa loo baahan yahay waalidu xil baa ku saaran waqtiga carruurta uga faa'iide aqoon ku mashquuli wax adduun iyo aakhira wax u taraya ha lagu mashquuliyo dhallinyarada waxaan leeyahay rag iyo dumarba waqtigiina kaga faa'iidaystaa wax waxa idiin taraya oo adduun iyo aakhiraba u aydaan nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay nicmataani maqbuunun fiihima kahiiru min annaas alsixatu waalfaraq wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jira laba nimco laba waxa weeye nimco oo waaweyn oo dadka in badan oo ka midi ay ku degan yihiin ama ay dhacan yihiin waa caafimaadka iyo qofku inuu gacan bannaayo wax mashquulinaya aanay jirin carabta waxaa tiraa caafimaadka markay warramayso asixatu taajun calaa ru'uusi lasixaa laa yaraaha ila almarda caafimaadku waa taaj uu xidhan yahay ama ay xidhan yihin dadka caafimaadka qabaa mana arkaan iyagu waxa arka oo keliya dadka xanuunsanaya ayuunbaa arka marka waxaan leenahay nimcada dhallinyaro rag iyo dumarba yaan la dayacin waa caafimaad qabtaan bixamdi illaahi tacaala faraaq baa haysataan jaanis baa haysataan waa inaad ka faa'iidaysataan saa ugu aydaan haddii kale jeer dambaa garan doonta marka ilmihii oo wuxuu waqtigiisa ku bixinayaan la garanahayn oo gacan bannaan waxaa dhalanaysa afkaar qaldan oo tiro badan oo shaydaanku uu duufsanayo oo uu gelinayo qofkii dhallinyarada ahaa marka waalidow ilmahaaga shaqo u samee mashquuli wax wuxu taraya adduunyo aakhiro ku mashquuli qodobka saddexaad ee keena inuu ilmuhu inxiraafo ama dhaqankiisa iyo diintiisu iyo akhlaaqdiisu ay xumaato waxa weeyaan ihmaalu lwaalidayn in labada waalid ay dayacaan oo ilmahoodu meel ku dambeeyeyba warba aanay ahayn waalidow waxaa kaa saaran carruurtaada waajib waana dambaabaysaa haddii aanad carruurtaada daryeelin saad u dambaabayso hadday gaajoodaan oo adigoo haya oo waxu tari karaya ay tahay inaad wax siiso ood siin weydo waxaad ogaataa de waa dambaabaysa waa laisla garanayaa sidoo kale haddii ilmahaagii aad dayacdo oo wuxuu u baahnaa nafsi ahaan iyo diin ahaan iyo shaksi ahaan aad ka warhayn weydo waxaad ogaataa waa lagu qabsanaya amaam allaahina muxaasabaat ku darso ilmahaagii qalooc baa kaa gelaya dad kalaa kaxaysanaya markaad dayacdo dad kale meesha u buuxinaya hamoodi meeshu inay bannaanaanayso ama sieeda u taagnaanayso qodobka afaraad kaasu muu qayb ka yahay tafakkurka lusari reerku hadduu kala furmo waalidka waxaan leenahay waalidow haddaad doonayso ilmahaagu inaanu qalloocsamin
aanu bayrin diin ahaan iyo akhlaaq ahaan muranka guriga ka yareey kana ilaaliya khilaafka labada waalid ee dhexdooda imanaya inay carruurtu maqasho dhalinyaradu ay maqlaan inankii inantu taas waxay keenaysaa haday maqlaan inay raadsadaan meelo kale oo wax weyn buuqa iyo qeylada guriga ka baxaysa ay kaga nastaan ciid aad garanayn bay gacanta u gali doonaan arurtu iyo imnaadanku guud ahaan ba iyo dhalinyaradu waxay u baahan yihiin meel ay ku nastaan guri lagu booqayo oo labadii waalid ay sahaystaan oo isku maran yihiin oo iska laalaadaan lagu degi maayo meel kale la raadsanaya marka waxaan leenahay atafakkur al-usri in gurigii ama furnin yimaado ama khilaafaadku ay bataan lixad xal loo waayo taasi waxay keeni kartaa ama ay aada u sababtaa in caruurta dhalinyaradu weliba markay yihiin inay gacanta ka baxaan waalidka oo noqdaan dad qalloocan diin ahaan iyo akhlaaq ahaanba marka waalidow khilaafaadkiina in badan oo ka mid a u dhaafaa oo indhaha kaga lalaya caruurtiina gacantiina ka bixi doontaa oo saa doonaysaan iyo say diintu doonayso iyo saa ugu intifaaci lahaydeen noqon waayi doona marka u tura khilaafaadkana yareeya qodobka shanaad ee keena inay dhalinyaradu qalloocsamaan diin ahaan iyo akhlaaq ahaanba waxaad muddaynaa inay ugu badnayn laakiin mararka qaarkood ay dhacdo koolkoolinta tirada badan la caruurta la koolkooliyo ilmaha marka aada loo koolkooliyo ee wuxuu doonayaba la siiyo wuxuu codsadoba loo dhiibo waxay keenaysaa in marka uu dhalinyaro noqdo ama isagoo dhalinyaraaba qudhiisa la koolkooliyo in akhlaaqdiisu inay wanaagsanaatay iska daa inay sii xumaato oo uu kula dhaqmo dhalinyarada la jaadka asaagiisa kibir iyo santaag koolkoolintaan u jeednaa waata ku saabsan bitaxdiid weliba lacagta ilmaha yar ama inanta dhalinyarada ama inanka dhalinyarada ah ee da-diisu aanay weyneyn marka lacag badan gacanta loo gelinayo siduu maarayana aanu garanahayn soo macnaheedu ma aha ilmihii ha xumaado oo meelo aan fiicnayn ha la tago marka ilmaha wixii loo dhiibayo waxaa looga dan leeyahay inuu wax ku qabsado laakiin dee da-deedii ma joogo garashadeediina ma joogo mana qiyaasi kara mina miisaami kara maxaa ku aadan marka waalidow koolkoolinta badan ee isleeda caruurtaada wax ugu tar kayrkii dhaafi waa inaad ogaataa nataa-ija aan la mahadin iyo waxyaaba aan la mahadin iyo midho aan fiicnayn ayay dhashaa ee markaa utur ilmahagu wuxuu qaadi karaa baahidiisa wax ku jaango-an ha la siiyo wax ka badanyaan la siin qisas badan baa loo joogay caruur loo kordhin jiray waxaynu saaca ku qaataan iyo dhalinyaro dabadeetana waxay dhashay inay noqdaan dadan la afgaran laayay iska daa inay wax taraan toodii inay qabsan waayaan waxa jira qodobo kale ay tahay inaynu u toghayno kana warhayno insha allahu kulanka soo socda aynu ku sheegi doonaa sidaa ay kulan dhigo asalaamu calaykum waraxmatullah rasuulkeennii mudnaya mawla keenay makuu ku dhasho madiinana waa uu hijrooday waw asbuulkiisu fiican saaxiiba waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xidhma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa